الصلاة والسلام على رسول الله. مدحون الشريف آدي آد وما سيهي آدي آد أيو وفافاهيي حقائق أما حقيقة ضبطاء ما أنت كجرت دلكين وحمهمك وحيهين وحل سلوقي هاي إن لسكوع العلية معنا بدل ما سمعني لكن إن لفهم أنت وضد الصوم رأي وحي للشيخ يوردن أنه هدي أن هدي حكم جعيل تهاي هدي تلك فرع ذيك تهاي إيو مدعوين أنا وكهل لي دور مرة هرم وكهل لي أنا قاعد بصور لجناي بجد أنا قاعد بمحو هاي ديار وين وحي الشل أنا جو أن مركع حكم كي تلاد أوجع تجني حشمدة دتك عتكيس أن أهين ربيتانك دتك سوماليات عتك دتك سوماليات إيرالين تدتك سوماليات وحي أي كوي شيئين أو وحنا سيدانان دول دمدا نوع أنا هان ربنا ديمقراطية دان ربنا حكم اللي سبب بدلان ربنا سياسة دو إني مد بس طلب بدن كجرت تهان ربنا وح بنظام فدراليزم وحكم مد قرن كان ونقد الحياة مد ككلام شؤون تاينا هوسا عن أكرة بقنا ربنا دتك هذا الذي أي جيرهذين أي النجو أن كده بتجوبني أيضا قرآن معها حرارك إن دام كدتك أي دكسيني كل شيئين لكن والأغنى وحار ويلقون نود الجناجرة هدي وشقين وايو أما دبعت كتي ماذا أنت دكست أنت سكت ماذا ترى حار كان وأنا أنفعي واي لب كانوا كاني مشكلة دي أنا رم إنه حلي وحلين واي ورسان هلا يير لكن وطورنا بدل أمهين لكن أسيق مجع إيسا أنتان شاقنا أنا ونا سيدان رمنا واقية لنا وحيابها محوها دبعت أي كجرت واي هرايان الله وسو أركي dowladdi dalkan ka jirtay markay xeerarkii nidaamkii iyo shuruucdii iyo rabitaanka dadka iyo dareenka dadka ilaalin weeyday ayadoo midan maanta haysana ka xoog badan oo ka awood badan oo ka magciis badan ay duntay ay shaqay weeyday marka waayay aragnimaa u leelnahay dadadeedii aan joognaa waa soo joognay waa soo aragnay wixii shal aan ku qaladnay marka inaan ku qaldanno marno dowladdeena waa dowladdeena hadaan dowladnimo rabin oo qaranku inuu dhismo aanan rabin dowladan maanta waxa sameeyneysa walaax ka sii dhib badan aan sameyn lahayn aanan sameyn karnay waliba laakiin waxaan u sameyn weynay oo gacnaha naga dabraayay xeerka iyo qaanuunka jira rabitaanka dadka inaan dhowrno oo anagu aan adeegayaal ahayn oo dadkuna adeegsadeen ii soo qaba shaqadan bas waa maasan tahay inta iska dhigay caliya ii soo qabanaya maalinta dambe hadiina la yiri inaan u hoggaansano qalan waxaan ka hadlaa marka inaan rabo intii dowladda Soomaaliyeed la soo dhisay carta laga soo bilaabay ilaa maanta ay joogo waa dhutineyna waxaan la dhutineynay Soomaaliland naga maqan midnimadeena ciriiri ku jirta Soomaaliland naga maqan war walaalihi hal la jiriyo oo hal la waxeyo madaxweyne Shariif waqtigu madaxweynahayna waa ogtihiin juhdigu ku bixiyay aniga intaan taladaan ogtiin juhdi aan ku bixinay mar walba dadka Soomaaliyeedana rabitaankooda ka turjumeen oo midnimada iyo walaaltinimada in dalkii la isku soo noqdo rabeen annagoo Soomaaliland sida uga dhutineyna maanta marka kuwa kale in la sii cirdeeyo oo ay sii baxaan oo qaarkood aada maqlaysaan saxaafaddii aad tihiin wax ay dadka ay ku hadaaqayaan dowlad dhexe yaan diidnay shalay oo aan dareen u arkaynay waxaan qaadanay nidaamkii federaalismka ah maanta nidaamkii federaalismka ah waa noo shaqeeyaa waana anficilaaya ay ko federalism yaan ka war doonayna waa sii durkeena centralized government dowlad dhexe oo xoog loo lagu mideysan yahay ahay wixii dhacay iyo dibkii dhacay ee kala aamin bixii dhacay wixii inta laga soo kabanayo waxa la nidaam federalism oo danaha gaargaarka ah aan kala leenno kala maamulaneyn waxa naga dhaxeeyana aan dad noo maamulo u wada dirsanayna aan sameysano tiya socotay tiya dadka qaarkiis maanta waxa ka soo yeerayo in ay ka sii niyad jabayaan oo ay beleen maya maya gadaalan u sii durkeynaayo co-federalism wax la yiraahdo confederation wax la yiraahdo aadeena federalismku waa shaqay waa maxaa ku soo xigo goon istaagan aadeena ku soo xigta maalinta dambana hal jaranjara ka dhiman ninka dadka dareenkaas muujinaya co-federalism ama confederation inay aadaan hal jaranjara u dhiman hasha jaranjara u dhiman waxa waa goon istaag waa wax ka sii dambeeyo oo awood dowladnimo baahsan ah confederalism ka sii dambeeyo ma laha federalismkii oo lasii dhimay oo lasii kala dhimay oo lasii kala waxeeyey wana waaye confederalismka marka waxaan rabnaa meeshaasaan maanta mar u hayna.
ولك قبشان لين هاي دتك وادت سوماليات شلبي والسوسو النقضي دل كان أيده على هذه كجرت لكلا قيب سينه لزديريو دذا أنت السفر إمام ذود حرتي وبحي يا دتك أي لدر سناين مالي إيد الجناين إيد الجنا ذود قلت غير ولا لي أنا شينو ماشى سكسو بالله بتاس الله أقبله ما أنت معقول ما باش عالم كحن لنا وأنا سيدرو إن ماشى أيده لوكلا مقنيه ماشي أي دولد أي كلا حد للهايين أو دتك كلا أي كلا حد للهايين مركو ملحون الشريف أو كسماي أو سعودي كسماي محو هذا روايد لصوت داوني ماشي ما أين أولي وحكمت هذه الأجندة أوين أو ملحونها يعني يو دتك لو بدنا صو مالو مهم أو سعودي إن أو جانك يمامل كإنستيوشك جوب لانجرو لدقيستو درنك أي قبان وحين لقى داوي كره لقى داوي حكنا قال لسكسو عليو حين دابك دولدني بدا لقصو وضع النقضة لكن مرنا مراد كما أهين إن محوق هاي لسيو حي إن لسي كرتك لسيو حي باقيهي هوري انت اللي بي لهاي إن كوين الله دنقيو كو عصبنا دقار عصبنا دادك اللي قارسيو هاد لسيو حي وانا سيدرو ما أنت وحي تاقين تاهي مركا محاد النوع وحيابيه دولدو أي بلن قادي محاك السعودي dawladdu intay ka baxday hoggaanka ugu sareeyo qoladan beesha caalamka maanta ay la shireenay u tageen magaalada London aan lagu shiray wax la yiraado comprehensive security arrangement lagu soo heshiyay amniga dalkan qaabeyntiisa wax la yiraa lagu soo heshiyay dad badan aad diidanay dad badan ay la xumeed dad badan ay la qaab darneed dad badan qabay sidan si ka fiican oo wax loo qaabeyn kara jiray laakiin iyadii xataa aawe تي مركي لا سميان ديلان ور وخانا كدمنا لوو درو اما ميشان و خوغا ير اي كا وخي سنت هيسان لا ييرو ايدي لما هاي اوا دولتو وخي نو شيكتي توبها وخ لي يراهي سميساي توبتا سياسه لو دنيا كميد هي و سياسه يا اودن هوغامياشا اما مدخد دولتا اي شقاله حفيزدو كشقيما سياسه اودن يا ميلا مامول غوبلد دورش لا غال هدي وزير لا جيو حقا مدك لغا ربا لي رن وزير ايدنا لغا سو دhiso مخان كو يراده حقا غدي لو ربا ويلش حفيسده كشقيه مخو هل مغعابه هل لو ديرو سياسه اني ما ارك اني سداس تاه ددكاس شرف ليه وزيرده يقولا وزيره دد كو جره دد شرف له ويلش حفيسده كشقيه دد شرف له لكن وحا واي اليه اما تول ماشي صحدين ان لو ادهكسنين واي سومااليدي هور مخي كوما ما هجرتي مضع يا مليندو مد بمال كورون مدعون وحبو مدا دتك بادي جوج جرا يقان هانتا مركه لا تولاي مدا مليندنا وحباي غويسا من ديوان مدعو وحكومه غوين كرو مليندنا ما مالا با قاركود وحكومه مودي كرتو مد بتول ولا بمش اوليه انو اذا لا ربا او لو اديكسدو سياسه لو دن يحي ددا او اغمن او دولته دخليدنا ددا او اغمن دولته بنانكيدنا ددا او اغمن dowlad goboleed ya jiro xisbiya jiro bulsho rayida jirto urur bulsho jiro dad badan ay jiraan dowladda ka tirsanayd dowladu waa dadkaas dadka ajendaha siyaasiga dhabta inay ka gadalo rabo oo sida ay u rabto hadii si ka duwan loo sheego inay qaadato ay tahay tubta siyaasada loo dhanyahay siyaasad loo dhanyahay shirkaasna waa umar qaati wixii kismaay ka dhacay waa umar qaati fariinta puntland ka imaanayso waa umar qaati gal mudug waxa ka socdo waa umar qaati وأمد أن شيء إنه لنا وزير أمام الله قد جاء ملحوين الله قد جاء يأيو محاكم إلى هذا جد يا الله ما جاب يا حفيس هذا ولش قبلها كشقة يا الله دري يا جد كأيو ورحقه حقه وناك إيو وذا جر إيو وحو جنون وذا لين هايون وذا إلاشنا أو وذا طورنا حقه كإيمانيا وردلك دتك كت بحياة سياسة دتك كت بحيسة دت كان لما ذكر لما نور استعكر لو من الديد كر إن أديدنا نبقى بتسي كردني ورحان مغا حما يا كرامه درا ان اهين كما قاده يقف كساسير شلي شرك ماشان كدعي قدبوين كي لغا جيدي او كومانته لغا جيدي مره بينا كومانته غري وا دغيسنيسن كونسنك حتى ددكاس بيش عالم كاو نغا بحسن انغا اي هوغانكا كموجيين دولد نمدا ما اها مخو اها قف يا لبا يا سدح ما وخ لا يرادو هوغان وخ ولبا سياسه لو دايا هوغان ربتا امنغو هوغان ربا حسو هاري dastuurka hanu maqaalaha in la yiri bisha June sanadka dambe dastuurku dhamaanaya waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inuu sheegno
wax kasta oo qabsoomayahay weel ay ku qabsoomaanay leeyihiin dastuurka weelkiisii ama infrastructurekiisii waa kala qabyo weli dowlad goboleedyadu dadkii ay ku lahaayeen oo talada ahayd ilaa wixii in laysla ogolaadaa la raba dastuurka shacabka iskale waa heshiis shacabka iyo dowladnimada u dhexeeya waay oo dowladda awooddeeda tilmaamayo oo shacabka awooddiisa tilmaamayo oo dowladda awooddeeda xadidayo oo shacabka awooddiisa xadidayo oo kala waxaynaya waa xamar dhexdiisa iyo maxaan ku irahdaaye maxaa meelaha aan joogno miyaa keligeen intaan isu sheesheegno miyaan leenahay dastuurka waa kana waa qabnaa maya ma dhacayso war dalkan cadow uu leeyahay niman shabaab la yidhaahdaa dowladnimada cadow u ah dowladnimada cadow kale yaan loo abuurin kala aamin baxyaan loo abuurin safka shabaab lagula jirayaan la kala jijibinin awoodda aan leenahay dowlad dhisidda oon kusoo meelma intaan yaani maanta si kala dhantaalin kuwa badanaanba inaan kusoo kordhino usoo zaa'idin u baahannahay cudurdaaray heli lahayd maamul goboleedyada maamulada laysku haysta maanta dhismahooda markii la joog layskuma qabsanin maamulada markii la dhisay haddii laysku qabsadana intaan baxnay oon dhex fadhiisanay oon habeenno ku dhaxnaan dadka soo barinay intaan dhegaysanay midna aflagaadeeyo midna ammaano mid naga gar qaato mid naga gar helo oon u garaawno intaba ayagoo laan dadka intaan soo dhegaysanay yaa maalinta dambe waxay wada leeyihin inay samaystaanaan keen ayadoo dowladda soomaaliya iyo dowladnimada soomaaliya carto gey maxaan ku dhahdaa imbagaati gey eldoreed gey adis ababa u celi la leeyahay yaa inta lasoo qaadayaa la keenay dalkaa gudihiisaase siyaasadda soomaaliya dalkan go-aan looga gaaray dastuurka maanta jooga lagu sameeyey dowladdii ugu horreysay gudaha lagu doortay madaxweyne lagu doortay ku meel gaarnimadii lagu waxay dowladda waxaan leenahay hadda korna waa mar kale cod dheer ku leenahay ha sababin dad siyaasiyiin oo soomaaliyeed inaad dibadda ka doontaan idinku ama kuwa idinka dabayn doona ay dibadda ka doonaan oo jawigaasi uu sidaas u ekaado ha sababayna waa laga yimiday meesha shalal loo yimiday yaan loo noqonin taariikhda waxayna bare nin kastoo soomaali ah oo cararay oo qof ajnebi ah ama cadow ha ahaada ama xabiib ha ahaadee u tegay magan galay nin kaloo soomaali ah ayuu ka cararay xataa haddii dadkeena maanta diyaasborada qurba joogta shalay markay dalkan ka qaxayeen iskama ayaan qaxin dad soomaaliyeed kaloo walaalahooda ku afiid ku diin iyo ku dadnama yihiin ay ka qaxayeen qof hadduu marka maanta ajnebi aado waa u dirnaye ogaada dowladdaa u dirtay mas-uuliyiinta maanta joogtaa u dirtay ayagaa ka celi karay hadhow eed qofkaasi ma saarayno qofkii mas-uulka ahaya sababtu ahaa qofkaas inuu cararo ama ajnebi magan galo ama siyaasadda dibadda ha la geeyo u yiraahdo yaa mas-uuliyaddeeda qaadayo waxaan rabaa qodobadaasi iyo waxyaabaha waxa muxaas oo dhan marka hal waxbaa isku fuuqsanaya hal wax oo haddii fahamkiisa laysku raaco la meel mariyo isku fuuqsanayaa jira waa maxay jawiga ama saaxadda siyaasadda in la furo la waasiciyo la ballaariyo siyaasadda in laga had markaa siyaasaddu dadku ay ka hadlaan waxay dareemayaan inay leeyihiin inay wax ku leeyihiin laakiin markaan annaga qol inta isla galna aan ka hadalno masalan aniga xisbigan guddoomiye ka ahay madaxweyne shariif xisbiga muxuu ahay hogaamiye u yahay xisbiye kaloo fara badan oo maanta madalada ku midoobaa joogo kuwa aan madaladan ku jirinaa jiro xisbiyada gaargaarka aan u leenahay annaga iyo intanada xisbigaasi xubnaha ka ahaa isla leh fikirkooda waay ma aha fikir soomaaliya oo dhan ma aha inta isku fikir noqotaa xisbiga isla yeelata xisbiyadiiyaa inta isku yimidaa haddana maxaa se fikirnahay waxaan ku kala duwanaa meel dhodhoga kow lama saddex makaba haa qaara haddana isku yimida isla gartay oo hadda madaladan samaystay kuwa kalaa ka maqan oo ama aanan waxa annagu aan isugu nimiday aan nala qabin amaba aan waxayn waana ogolnahay raalliyaan karnahay ra'yigaana in laga duwanaado ra'yi kale la agdhigto mid ka qurxan la keeno annaguna kuwii ra'yiga qurxan mar walba qaato ama keeno aan noqono inaan daruna marka waxaan rabnaa afka iska qabasho ma gasho dadka saaxada siyaasadda waa in la abuuraa si kalsooni tu haddaanay kalsooni imaanin jubbaland la arki maayo puntland la arki maayo galmudugna waxaa kasoo baxaya wax fiican ma noqonayaan kuwa kaloo maanta joogana ma sii fiicnaanayaan dadku waa inuu kalsooni qabaa waa inuunu cadow ku arag hadduu ku arka xataa waa inuu kula hadli karo wax kuu sheegi karo ou qabo meel uu wax kuugu sheegi karo iyo si uu wax kuugu sheegi karo inay jiraan
آدي آدا وما سنتين النجو حرم ناس ومالي لو ذليه دولة نملة وذليه تلال وذليه تاسن داوة كده حرقنا تاسن رمنا إن الله هذا ديالي را يذا سان أتاعنا ديالي را مال ما صوص عضي أسبوعي صوص عضي بلا صوص عضنا مر والبقية ذا سان أتاعنا دونا تلابة كترجمة سان قاد دونا دتك مركل كلمة دان واستعماري وكلنا دولد دولد فدر هلك الصومالي دتك الصوماليات الدولد أتاعي مرجها كديسو بقالة سيدا مدحونه وتلمامه وياله كالسوني سيدا أن وضع تلمامه وطاله بقالة هرمري يوم حانكو إرادة محوها الرفومة اللي سميه وجوي قلو قصة ميلة هاي مطاله آدي آدى أما سنتهين وحان لأنه وحوها الددك مروالبا سياسات وحي كتر جنتها الرابطانك إما صالح دا الددك سياسات دا هلا فرفرو دتكن هالوطرة أدي هذا وما سنتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.